مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدن حسن شيخ محمود أيام مانتا دالك ديب غصو اللابتي كديب سفر مردالي وكوتا جيدال كامريكنكا كاسي وهرسي دي قولة دبلوماسية دي كوار دقالي إسكاشي أمني إيا فرصد دولد الصومالية دي قصو بندكتي قرشيه دا حقيقين تصومالي هشيس لأه الدوني دا كان عادكا تكوة ديدان نبادا هرمركا يدو لنمادة الصومالية وحاو النقضي السعودة الشدال هر لكوشو باي هلقن كحق أهي برارك بلشو يهرمودو يهين شعبك الصوماليهد لقونا سو أثمير يوم ما في يدا الشباب إسلامر كان فرصد وين النقضي كل عينتا تنكا دقالي إيه دال كينا هرمر انتا هنانك ندب لما سيداد إيه قونك أه يقرمت كددك الصوماليهد إيه أباروه ساميين كديب كلاما مرادالي ومدحوينها جمهورية دولة قاتي مدح دولديدي يمسؤولين تهيادة عالمية لحية طوان كي سبتمبر لبكون لبي يلباتن مدحوين حسن شيخ محمود وحا او بغضير اسمها وسارة دقاشان ريقا مريكنكا وو كله كل ميحو قيها الدفاع عد الكاس لويد أستون مدحوين حسن شيخ محمود ايا وحا او لو كل ميح مدح دالك مريكنكا انتو هالكاس كسوبنا وحيبا ومهم سنة وكراها اللينا وحا يا هيد امانكا يهول قلد عيدا مدحو قد دالك الصوماليات وكاشان يا شعبكا ايكو قادين ديقان ندا ارقك حسد وهايستان madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu adkeeyay muhiimadda ay leedahay garabka dawladda ee mareykanka ay siiso dawladda Soomaaliya ee argagixisa la dirirka ah iyo howlgalada amaanka lagu sugayo tani waa talaabo muhiim ah oo madaxweynuhu u qaaday in duulaan ka midaysan ee shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay ku ekeeyeen goobaha ay maamulaan al-shabaab oo helo garab caalami ah qayb weyn ka qaadan kara xaqiiqinta himilada muddada dheer la dhowrayay ee dib u xoreynta dalka 17kii September madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xogeyaha umuraha dibadda mareykanka anthony blinken ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iskaashiyada amni iyo dhaqaale ee soo jireenka ah ee ka dhaxeeya labada dal soomaaliya iyo mareykanka madaxweynaha bangiga adduunka david malpass oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud la kulmay 16kii September ayuu kala hadlay dhammaystirka barnaamijka deen cafinta iyo in mashaariicaha horumarineed ee deeq bixiyasha caalamka lagu saleeyo baahida dalkeena kulanka madaxweynaha uu la qaatay bangiga adduunka madaxweynihiisa David Malpass iyo golaha bangiga adduunka iyo heedaha kala duwan ee bangiga adduunka sida MIGA iyo IFC wuxuu madaxweynaha uu kulanka ku adkeeyay madaxda halkaas fadhiday bangiga adduunka in Soomaaliya laga taageero dib u soo kabashada kaabayaasha dhaqaalaha in mashaariicda ee bangiga adduunka iyo hay'adihiisa kala duwan ee Soomaaliya ka fuliyaan ee xoog la saaro sidii ay sidii loogu saleyn lahaa baahida dalkeena madaxweynaha wuxuu kulan la qaatay madaxda hay'adda lacagta adduunka ee IMF iyo golaheeda kulanka uu la qaatay madaxweynaha Kristalina Georgieva waxyaabaha diirada la saaray waxaa koob ka mid ahaa in la sii wado lana xoojiyo dib u habaynta dhaqaalaha dalka si loo gaaro marxaladda ugu dambeysay deen cafinta oo loo yaqaan completion point. On behalf of the General Assembly, I have the honor to welcome His Excellency Hassan Sheikh Mahmoud. 22kii September 2022 khudbadu ka jeediyay fagaaraha golaha loo dhan yahay ee jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa madaxweyne Hassan Sheikh Mahmoud waxa uu soo bandhigay saameynta toban ee dalkeena uu ku yeeshay isbeddelka cimilada iskaashiga halganka xoogan ee dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay dib ugu xoreynayaan dalka dib u heshiisiinta iyo hanaanka dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay ula macaamilaan dawladaha caalamka Somali people have begun to organically rise up in support shacabka Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen in ay ka kacaan si ay u taageeraan baaqada dawladooda ee ah in ay naftooda iyo dalkooda ka difaacaan dhigarta argagixisada. Maalmahan waxaan argagixisada ka xoreynay magaalooyin iyo tuulooyin ay ku dhibaateynayeen dadkeena iyadoo howlgaladaasi ay iska garabsanayeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanada, taasi oo horseeday guulo waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka qaybgalay martiqaad uu ku maamuusay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ku bogaadiyay doorka togan ee dawladdiisu ka qaadanayso dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynayaasha Suudaan, Slovenia iyo Boqor Cabdullaahi Urdun oo ay dhammaan ku kulmeen kulan duceedyo barbar socday shirweynaha golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay ayuu madaxweyne Xasan Sheekh kala hadlay xiriirka iyo wax wada qabsiga dalalkan kala dhexeeya dalkeena.
madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa muddada uu joogay Mareykanka sidoo kale kulan la qaatay xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo uu kala hadlay xoojinta xiriirka qaramada midoobay iyo Soomaaliya iyo kobcinta taageerada hay'adaha qaramada midoobay ay u fidiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu waqti siiyey jaaliyadda iyo ganacsada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Mareykanka oo warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, qorshaha dowlad dhiska, la dagaalanka argagixisada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo fursadaha tirabeelka ah ee maalgashi ee ka jira dalkeenna. Inna dal qani ah waay saddexdi wax oo traditionalka aan lahayn oo bar iyo beer iyo bad ahaydi way noo yaallaan. Xoolaan leenahay, beeraan leenahay, badaan leenahay, kuwa kaloo badan oo aan la garanaynin oo oil and gas ay ka mid yihiin oo minerals kaloo fara badan ay ka mid yihiin na waa noo yaallaan, waa leenahay dhammaantood. Aqoonta aan leenahay iyo dhaqaala aan heli karnaa naguma filna si aan uga faa'iidaysano. Waxaan u baahannahay aqoon dheeri ah iyo dhaqaale dheeri ah oo aan uga faa'iidaysano. Muxuu ahay khayraadkaas dhulka korkiisaan ku noolnahay, korkiisaan baahi gaajo ugu dhidhimanaynaa. Waxaan rabaa iyo kala caawa inaan halkan ka sheego, haddii Soomaaliya hal tallaabo, hal yacnii taako oo wanaaga oo dhinaca san inaad u qaadda, haddii aad doonto waa inaad ku dagaalantaa, haddii kale waa lagaa hor istaaga. Waxaan rabaa negative energy-ga ayaa dadkeena qaarkood aada ugu badane, horta in la isgaarsiiyo inaan negative energy-ga 32 years 32 sano is a long time.